هدي اد كودي بانيت رادين تا وبسيت قرال كاك اف سوماليغا و بدالي كرا قد وليبا اي اح سيدو كالي مقال كدير كاك ديكي كرا قرال مقال كاك كان آنيغ ماهن اي وا artificial intelligence وبسيت كان وحقوق بدونا شقوين مدفر بدنا ملعاق فر بدنا كاك بيعلها muqaal waaweyn oo xaflada la qabtay lagu dhahay report ka soo diyaari oo halkii aad muqaalkiina dhageysatid oo reportkiina aad qortid laga rabi lahaa website-kan waxaad soo qaadaysaa muqaalkii waxaad dhaxkeenaysaa website-ka isaga ku diyaarinaayo wali wuxuu ku diyaarinaa daqiiqad hebel la daqiiqad hebel codkan lagu hadlay qoraalkii oo diyaarsan ayaa soo qaadanaysaa waxaad geysanaysaa Microsoft Word video editing waa hadii aad soo bixid computer-kaaga uu yar yahay culayskiisa ama RAM-kiisa uu yar yahay isaga ayaad ka isticmaalaysaa marka hore waxaad tagaynaa Google waxaad ku qoraysaa clip jump wuxuu leeyahay software ama application oo la degsan karo uu leeyahay laakiin hadduu waxaan ka tusinaa si uu san computer-kaaga hadii uu yar yahay xataa aan uu san kaaga buuxsamin in aad ku dhax isticmaasho browser-kaaga kan uu kuraa doornaysa clip jump mid ugu horeeyo waxa ku dhufanaysaa qaybta sign in marka wajiga kowaad ama interface kowaad qaabkan uu soo baxa qaybta kowaad waa create new video qaybtan waa create video with AI video soo gashanaysa AI ku edit gareynayo sawirada ku haboona ku gelinaa waxyaabo far badan ku gelinaa AI ku shaqeynaa adiga shaqo ma qabaneysid sidoo kale wuxuu leeyahay templates ayuu leeyahay brand kits ayuu leeyahay design asa ku sameeyna hadii aad logo u baahanto ku sameeyna hadii text u baahanto aad ku gaar oo branding ka oo magacaaga clear ku soo baxay uu ku sameeyna sidii aan u sameysan lahayn text af Soomaali ku hadlay oo waxba aan iska bedelin tusaale hadda AI-yada qaar kood markii aad geliso qoraalka ah Cali wuxuu ka imaaday Hassan gurigiisa wuxuu ku leeyahay kali wuxuu ka imaaday sakan gurigiisa marka erigaas Hassan iyo Cali AI-da ma qabilsana laakiin kan af Soomaali ayuu leeyahay okay wajigiisa qabkan uu soo baxaa qaybtan waa browse your media import ayaa leedahay waxa soo gashanaysa media hadii aad u baahan tahay hadii aad muqaal haysato muqaal soo gashan kartaa oo lagu beddel aad u baahan tahay text tusaale waxa tagayna CapCut keenay tagayna meesha muqaal aanu yaalo waxaanu yaal muqaal aan diyaariyay oo aan ka diyaariyay sidii aad u sameysan lahayd application hada halka marka portrait ha kana hal daqiiqo ah waa kana halkaan daqiiqo soo gelinayna waxaan rabnaa marka in sida af Soomaaliga oo qoraalka u tarjumaayo ayaan fiirinaa haddii aan garsiin marka daqiiqada markii uu dhameeyo meesha waa soo dar halkaan timeline ka waa halkaan waa timeline ki shaqada uu qabalaha marka intaan waxa way waa video record inta waxa qabanay waa fiiri doona insha Allah marka timeline ka soo gashanaysa video gaaga timeline ku soo galay waa weynaysan kartaa shaqada bul ay ka dhigi kartaa meeshan bleeg waa qaybtan waa next waa anaga marka waxaan rabnaa ina caption ka ama codka aan ku hadlayay inaan ka dhigaa rabaa marka af Soomaaligi inaan qoraal ka dhigo caption ayaa ku dhufanaysa waxa la leeyahay transcribe media luqad ingiriis ah dooran waxaan dooranaa Soomaali ila luqadoodu ka hadli aniga aan ku hadlay waa Soomaali marka waxa leedahay filter professionally waxa leedahay mar ereyada xataa la fahmi karin soo qabo transcribe ayaa leedahay daqiiqad yar uu qaadana daqiiqad ka bacdi waxa ku soo baxaya muqaalkaaga qoraalkiisa daqiiqad walba inta ay ahad okay okay muhiimadeena u tagna marka qoraalki hadda codkan wuxuu ahaa kulanti wanaagsan soo dhawaada muqaalkan waxaan ku sharxi doonaa waa wuxuu kala sheegaa daqiiqad walba ee hadalka meesha uu ka bilaabay lahaa ayuu ku sheegaa marka waxa waaye boqolkiiba boqol the best aniga aan jeclahay waa website aan isticmaalo markii aan sameysanahay download dhig kartaa download waxa waaye .srt waa SRT ne dadka Premiere Pro isticmaala fahmi karo SRT waxa waa template ka markii aad Premiere Pro gashanaysid waa hadii Premiere Pro aad isticmaalaysid muqaalka ku yidgareenaysid STR download ka leedahay xagga gashanaysa hadii kalena oo report aad diyaarinaysid halkaan ay highlight saaraysa copy ayaa leedahay control C waa copyina ama copy sidaan ayaa copy u leedahay Microsoft Word ayaa geelina new ayaa leedahay halkaan ayaa paste ku leedahay wuxuu ku sheegaa qaybti koowaad sida sakin waay oo gujirta qaybta labaad iyo qaybta saddexaad uu ku qalqad qaadaa in walbo hadal walbo qaybta uu ku jiraa hadhuu ka dhigaysan samuqalka dib ayaa u saaxaysa oo kaliya intii aad dib u qol leh waaya taasi waa asla fahan soomaa
haddana waxaan diyaarinaynaa marka hadda waa muuqaal ayaa waxaan ka dhignay cod haddana qoraal ayaa waxaan ka dhigaynaa cod ayaan ka dhigaynaa kaniga tir marka daliibdhe waa tagaysaa meesha ku qoran tahay record waxa ku dhufanaysaa text to speech meeshaas ayaa kuu soo bixi doonto microsoft wordkan ayaa tagaynaa waxaa noo diyaarsan hadii aad ku dhibanayd raadinta website ka caawinahay marka website san dhadid uu qalda ingiliishka mugtahay maxaa leenaha marka website soomaaliya qorina website maxaa leenahay ama website qoraalkaaga af soomaaliga waa inaan soomaali ahaan u qornaa soomaaliga ah u bedeli kara cod weliba AI ah sidoo kale muuqaalka dheer kaaga dhigi kara qoraal ahaan muuqaalkan waa muuqaalkaaga intaana koobiyeynaynaa waa qaadaynaa waxaan geynaynaa isaga qaybtan text ay ku qorantahay ayaa ku dhufanaysaa control v ayaa leedahay language ayaa dooranaysaa waxaa kasii dooranaysaa soomaali hoos ayaa u jiidaysaa lmn o p q r s s o ayaa rabnaa s o soomaaliya waa kana kadib waxaa leedahay saf wuxuu qaadanaa daqiiqad yar ayuu qaadanaa halkaanay ku qoran tahay shaqadii uu qabanaa haddii aad ku dhibanta qoraalkii uu qoraa qoraalka markii u dhammaystiro briefview ayaa leedahay marka briefview markaa dhaadid codkii kuu soo saaraa marka oo nadiif ah marka waxyaabaha kale oo kaa qaldan oo kale halkaana ka sixi kartaa cod cad oo kale wuu saxaa xasan oo kale wuu saxaa maxamed oo kale wuu saxaa waxyaabaha qaar dhan wuu saxaa websitekan sidoo kale faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a screen recorder uu leeyahay lakiin screen recorderkiisa rimid ayuu leeyahay waa 30 daqiiqo oo keliya 30 minute ayuu kuu duubaa sidoo kale audio ayuu kuu duubaa audiosna limid ayuu leeyahay waa 30 daqiiqo oo keliya haddii aada u baahan tahay intaa dhan waa 30 daqiiqo ayuu kaaga dhigaa sababtoo ah premium ayaa badgelsanaysaa lacag waay marka waxa keliya oo unlimid ah oo daqiiqada aan lagaa rabin waa text to speech waay oo af soomaalina uu ku jiro haddaba marka waxaan rajeynayaa in muuqaalkan ama websitekan uu noqon doono website ku saaciday haddii aad ka faa'iidanay qeybta commentiga dhaqdhaqdhaq soo sii laagna iyo sheertana dhinacaaga waan idin salaamayaa.